taagan yahay yafhamu qawli liictiqaadin waathiq. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximahullahu tacaala, qof walba inta shayga uu caqiideeyo oo uu caqiidaysan yahay shaygan in ilaahay u barakaynayo oo ilaahay uu ku anfacayo shaygan ayaa ilaahayna dallacsiiya. Wuxuu yidhi sheekha, haddaadan shayga caqiide u lahayn kuma nafcinaysid adiga, xataa qur-aankaba allah ka dhow. ilaahay qur-aanka markuu ka hadlayo wuxuu leeyahy wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادت هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. القرآن كي إلهي كهذا جل جلاله إلهي القرآن كمركو كهذا لي النفع إليسا إيا فائدوين إيا بركاتك القرآن كو حمبارسين إلهي محبري جل جلاله وننزل من القرآن ما هو الشفاء. القرآن كو حنسود الجنة عافمات caafimaadan usoo dejin waraxmatun lilmu'miniin, mu'miniintana wuxuu u yahay naxariis. Laakiin walaa yasiidu aalimiina ilaa khasaara, laakiin qofku hadduu qur-aanka uusan aaminsanayn khasaaro un buu qur-aanku u ziyaadiy. Waidaa maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadatu haadihi iimaana. Munaafiqiinta waxay dhihi jireen markii suuradda lasoo dejiyo, war suuraddan yaa hadda wax ka faa'idaystay, yay iimaan u ziyaadisay, ilaa ma aaminsana qur-aankii, qur-aankii barakaadkiisa iyo nafaxaadkiisa ma aaminsana. ayukum zaadatu haadihi iimaana, ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi dadka mu'miniinta ah qur-aanku wuxuu u ziyaadiyaa iimaan, waana ku bishaaraystaa. wa ama aladiina fii quluubihim marad, laakiin dadka qalbiga ka jiran fa zaadatuhum rijsan ilaa rijsihim, qur-aanka iyo aayaduhu waxay u ziyaadinayaan xumaan xumaatadoodii hore ay xumaan ugu ziyaadinayaan. wamaatuu wahum kaafiruun, iyagoona su-ul-khaatimay ku dhimanayaan iyagoo gaalo ah maadaama qur-aanka aysan ku nafcinayn. Marka waxa weeye waa sheekhu sida uu sheegayo, shaygu si kastuu qaali u yahay wuxuu u baahan yahay qalbi nadiifa, si kastuu qaali u yahay qalbi nadiifa ayuu u baahan yahay. Hadda ka hor waxaa la yidhi haweeney wadaadi aada maaragtaahay qur-aankiisa ilaahay u aqbalo ay deris lahayn, meeshuu tuf ku yidhaahdo ilaahay aqbalayo ay deris lahaan jirta. markii dambe islaanti waxaa la yidhi gabadhadii taabiil u soo dhiibtay waxay tiri biyahan u gee sheekhu ha igu soo tufo, qur-aan ha igu soo akriyo. gabadhii marka sheekhu waa ka xishootay, sheekhaasi weyn anigu ma qaabili karo ma hor istaagi karo, waa ka xishootay cabaari meel inta taaliishii kula daahay la taagnad biyihii ay hooyadii u celisay, tiri waa kuu soo tufay wadaadkii. ho la wadaadkii ka xishootay iyadana uma tegin wadaadkii. hooyadii xusnu lictiqaad, barakada qur-aanka iyo nafaxaadkii qur-aanka meesha kuugu jira iyo tuftii wadaadka islada, ictiqaadkaas iyo niyadaas wanaagsan isaga cabto ilaa iyaduna dhexay ka soo laabato oo loo tufinba. ilaahay waa caafi subxaanahu watacaala, fog hooyada waa caafimaad. mar kaley wadaadkii hooyada intay meel ku aragtay waxay tiri war sheekhu khayr allah ku sii, qur-aankaagi waa ku caafimaad, adii soo tufta. waxaa kee isku aragnay oo maalin hibla dii laguma keenin miya, taliishii ima soo tufin miya, maalin hibla maya layma keenin, laakiin ictiqaadkaagii wanaagsana ayaa ilaahay kugu anfacay. marka xusnulictiqaadka cajiib, xusnulictiqaadka cajiib. fanas'alu lmanaana an yujiirana min alriyaa mudaacifan ujuurana. fanas'alu waxaan su'aalanaahu yidhi sheekhu almanaana, allihii galladaysiga badnaa, an yujiirana inuu naga badbaadiyo, min alriyaa istustus ilaahay uu naga badbaadiyo, mudaacifan xaal u yahay ilaahay mid noo laalaabay, ujuurana ajiradeenna noo laalaabay. fanas'alu waxaan su'aalanaa almanaana, allihii galladda badnaa, ay kahiira alincaam, galladda waa yacni incaam nicmayn, allihii nicmaynta badnaayo galladda badnaa, waxaan weydiisanaynaa an yujiirana ilaahay inuu naga badbaadiyo, min alriyaa istustus ilaahay uu naga badbaadiyo, mudaacifan xaal ilaahay uu laalaabay, ujuurana ajiradeenna ilaahay uu noo laalaabay. sheekhu wuxuu ilaahay ka magan galay alriyaa istustus, lianna alriyaa yuxbitu alcamal, maxaa yeelay istustusku camalka dhan uu baabi'iya, camalka dhan
أيو بابين وأنا صفة من صفات المنافقين تلمان تلمامها منافقين تكملي إلهي جل جلاله مفريه وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا وإذا قاموا إلى الصلاة منافقين تمركي صلاة عبادة أكعيان قاموا كسالى أيقوا وهسنة عبادة آديا يراؤون الناس ذات كان استستصي ولا يذكرون الله إلا قليلا حسك إلهنا وكيريا منافقين تمركي منافقين تحوي الرياء وصفة من صفات المنافقين أعادنا الله منها إلهنا قبل بابي سبحانه وتعالى ولذلك مركز الشيخ إلهي وكم يجعله وحو يري.